أمال رشيد أقسم ولا شيء أكو تاجنا إسلام ولا شيء كازن تيدا أمال رشيد أقسوق وأنا أقول حالي أقولك سفر طويل كان أقسوق وأنا أدين على هذا الشيء horta Soomaalida hadaan hortaan waa inay maqlay ma ogi laakiin asxaana sameynay sharku ma timaade saaxib waxa ku qaldan tahay aniga meesha walaaltinimada aka la soo goobay isma laha brada ma fahmaysaa waa gartay ya ma fahanti brada waa gartay maxaa sameynaysaa adi okay qofa wax sunna hada life ku jira soo wicina dhahay qofa wax fahmin okay niyo habeen hore qolkaaga marka imaanay English maanta la dhihi ma nik English ma yaqaano nin wan English yaqaana tahay aaba tahay anoo kala tahay caruur la yahay ana adiga ant afra ku joogtay ilaahay ku diista ana afra ay joogto brada ma sha Allah okay marka booski nin walaalka ah oo ku jira adiga ka soo qabo walaalka ka yar aniga iga weyntaa ma fahanti sax booski walaalka ka yar hadda aniga ku jiro lahaay ee walaalka ka yar dhibaatada aniga igu dhacday ee ku dhicday maanta saa aniga iga aamustay ama igu fiirsatay ma ugu fiirsan leed bas support fiican asim leed هذا مرة كده ما تيجي هذا مرة كده ما تيجي وكوجوابا اوكي سبورت في عنا سين هاد وجوابت نيو مركا انيga qolkaaga marka imaaday macnaha ku qabsanayo waxba kama bedeli kartid laakiin aan bulshada ugu siyaa rabaa booska ka sugaay kama soo bixin ma fahanta waxba kama bedeli kartid waxba kama qaadi kartid macnaha aniga kuguma qabsanayo ma fahanta xijikaaga ma dhigay brad صح dadkan inaa ku wareeriyo marba laakiin still meesha walaaltinimada akaaga la soo raadsaday iyo supportiga asdaani kan isku doonaa saarantihiin inuu ku fahmi kara laga yaabaa arintaad u gardhigo inuu wax ka qaban karo in kaleeto laakiin waa ugu tacdiso afka ka qabsato waxay dhahay ana hada arintaada dhaxgal ana bulshada bacdan geena cadaada ka soo hadla waa gartay marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaa xasiday oo aad xasid tahay oo aad ku faraxsaneen maanta inaan aniga aan hadalkaaga waa suurgal samadu ay furantaa mararka qaar tobanka dambe lagu jiraa hadaa hadal lahayd oo aad u dejin lahayd oo aad si fiican wala hadal waxa suurgal aan inkasta aan aniga meeshan xaaskiga aan keenin in la igala hadlo uma keenin meesha oo qofkii la igala hadlo uma keenin laakiin way imaad soma ina istii la hadasho hey maxaa dhacay maadaama qof walba arinta Soomaalidu ina ogsoma maanta Soomaaliya oo weyn kiiskiga ma jira okay marka waxa sugaay at least wax yar ina xitaa ku tuturto aad weydiiso afarto su'aal maxaa dhacay si wax u jiraan ya ana wax ay qarsoon ma jiro laakiin waxyaabo badan of course astaghfirullah wax badan ay qarsoon laakiin at least waxyaabo ay ogtaa way jiraan ee Soomaalidu ogyihiin way ay u dhacday ina hadli weyso aad ugu fiirsato ay dhahdo ugu dacdacsato ani boorsida banaanka la iigeena hada afaarahaaga galo macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay xaasi tahay aadan walaaltinimada jecleen aadan ahayn qof iga naxayo aadan ahayn qof maanta jecel in aan dib u soo noqdo intaas aan ku arkay nin dibna ma lahan waa ka sida horta niyo horta waa ku salaamay ما Soomaaliya waxay tiraahdaa ama adkeysi hor lahow ama afeefada ma lahow ninka ragga waxaa la rabaa mar hadduu guursado uu famil lahaado oo xaas lahaado caruur lahaado oo gabar fiican oo geenya uu helo inuu dabada dhulka dhigo si fiican hadalkayga dhegeyso si fiican ku dhegeyso maanta waxa ku yimaado dhibaataha oo dhan Sicid Sarbiya oo adaas u keenay qof kale kuma keenin gabadhaas oo gabar dhaqmayso gurigeedii joogtay caruurteedii kursanaysay aaba fiican baad tahay nin dhan oo naag qabaad ahayd family aad naag kale waxa qol loo gashada ugu tagto horta gadarada iska leh nin rag ah wax u qalad u leeyahay saarin inaad argacaliyo qaladka hadaad adiga qaadan weliga Allah waxa noqonaysa nin jaahil ah qaladka aad iska leh inaad argacaliyo qaladka markaad fahantid horta adiga markaad fahantid aniga ana qaladka galay qaladka ana iska leh oo maanta anoo nin ahoo xaas laho gabar jecel laho sharaf lahan intaan ka tagay baan gabdho oo maartay meelaha ku socdo aan isaga dhigay tuwa gaar isaga dhigay horta qaladka iska la saaxib maama Soomaaliyeed waxay tiraahdaa mudul dumay kama naxo aniga gabadha waa ku timaaday qolka inay imaato horta ma rabin ana mudul maama iska sax mudulkaaga ma dumo marka may adiga kaaga gudumay ko dumay kama naxaysid marka firi kaaga waa soo gubtay saaxib kaaga waa mudulka inta gubtay ashugreysay ajibisay keego iska dhisan oo iska naashanayo oo isaga guuranaya harta inta itimaad aniga jibisid
horta midaa ku sheega saaxiibow ana horta maanta gurigeygaan joogaa alxamdulilah nin dhaqmaayaan ahay gabadha kale dhaqantamaa ninka xataa waanu dhaqmaa gabadha waa la joogaa caruurtaan la hayaa markaan shaqeynayna shaqaan ku maqanahay markaan joogana gurigii iyo shaqadii iyo dhul xagaaqii iyo wax kasta iyo cunto kariskii iyo wax walba geeskeedaan taaganahay Seattle waxaan deganahay 20 sanaan deganahay Seattle keli 20 aan deganahay 20kaas weliga allah ma aragtay anagoo dad cusub soo dhadhaweynayna ma aragtay waa maya maxaa keenay ayada keliya focuskayga ayada keliya aan fiiriyo qof kale aan fiirin uun soo dhexgelin fiiri aniga marka qaladka malihi walaal gabadha markay timaaday aniga gabadheeda daawanaysa live-kiigaas gabadha waxaan ku dhahay what's going on waxay tiri nothing igu tiri marka waxaan ku dhahay is there a way you guys reconcile waxay igu tiri way kala leexatay aan horta qof la tuugo ma aqaani saaxiibada ku sheegaa gabadha haddaan qalad ka galo aniga intaan haddaan kula heshiisiino xataa oon kula heshiisiino oo anaga aan kula heshiisiino beri haddaa isdagaashin anaga maan ku noowacaysaa marka sheekada ciyaarib ayaa xamra taa walaalkii qaali fiiriya aniga haliishiisi ma dhihinbo aniga haliishiisi ma dhihin at least waxaa sugaayay hadal si qof weyn inaa ula hadasho may ana naagtaa inaan la hadla marabi af dheer aan la gala marabi gabadheeda gabar kale marti ku taa sooma no aniga haddaan gabadheeda anoo gabarka la hadlayo aragto leedahay anini ma aqaani ha ila hadlina waxay u malaynaysaa aniga inaan maarata af dheerahay naaga kala sheegaysanayo ma taqaana waxa meesha ka jiro walaal waxaas xaasinimo ma la dhihi karo ma aha maxaasinimo ma aha waxaa la yidhahdaa one good turn deserves another saaxiib anigii adiga waxaan kula duwanna waxay tahay aniga dabadeed dhulkaan dhigay nin dhaqmaayaan ahay gabadhaan la jooga adigana waa warwareegaysaa gabadhi mara gududan aragtidbo waxaa leedahay allah qoftan caadi ma ahan wallaahi bilaahi tallaahi rajisinida iska sibtay saan iska sibtay maxaa kaa galan waab haystaa gabar genyaa haystaa qurux badan haysataa haddana inaad yartay intay soo baxday waxay tiri magaceeda maxaa wasab nagee ma jarteen ma jarteen wasab nagee naag caddaana wasab may taqaanaa waa maya أنا قلت إسان صاحبي أنا حديث كسر قلت كذا إسكال قلت كذا إسكال قلت كذا قاضو قلت كذا لق ولا المعنى حرب أنا كوش أنا قلت أن كل أرنت هذا ملهن هذا وحن إسكال اللي قبر أن كوسو صار يا مركز ديار نقطة إيشة لا بس على يوكا دائما قبر إيش صار هذا أوكي ويا إيجي سامعلي أنا داونس لو كنت جديد بقول قفت كل واحد لو كنت طابق أنا داونس صح أبين هوري ani ahaanteeda iyo qalbigeyga iyo quluubteeda waxa ku jira marka iska hadlo niyo ima aadan xagar bixin qof walaala oo naxariis lana ma tihid reality-ga dhabta ah marka ku sheeg ama igu nax boqolkaaga hadda iga tuur ama igu jeclaaw it's up to you waxa ku arkay in aan adoo kale noqdo marta walaalo adoo kale noqdo marta walaalo in aan laga xanaaq marta okay waxa u arkay marka in adiga kaaga u baqday gurigaaga sida aanu adiga gurigaaga ka dumin karo kalato adiga ma duminaysa laakiin gabadha kale la hadlaa haday aragto walaal gabadhu iga xanaaqsa gabadha maseer miran way walaal wax maseer badan taa walaal si ka xanaaq gabadha ninkii qabaa hortaaga ma dhahday waa kan xaas odagada meesha taagan si kaaga waa ka tagteen labadii anu waxay leedahay naakal maxaa bari karta abu hal qof inaan bari taqaana ayada kale taqaana inaan bariyo naakal ma bari ayada kale inaan bari sida u taqaana ha wallahi oo billahi oo tallahi haday aragto ano naakal dhaay in suuroonas haday aragto hada walaal macaan qaladku adiga qaladka qaado walaal macaan qaladka iskale qaladka iskale ragoo barasho Soomaali xukuumad ragoo barasho geelo warasho ku soco ragoo barasho aniga Soomaali may buulan tuuray walaal macaan buulka Soomaali hal tala ku weydiisana hadan istil jaansa ku siinaa haye hal tala ku weydiina sababtoo nin weyn tahay oo mas'uul ah oo maanta guri degan istil aniga nin mas'uul ahay carruurtaas abooda ahay mas'uuliyada iga saaran gaar ah mugta halka su'aal advice ku weydiina sababtoo advice ana qof advice oo baahni like still waxaara maskaxdaada waxa ku jiro ina arko so aniga kulama kaftamay serious iga taa famisa waa arkay wax qabadkaaga intuu la egaa waa maadsanta thank you brother mafad like ilaahay aan ika baahinin alxamdulillah waa isku filanahay nolosheedana qof bini aadan ina gacmo u horansado ilaahay ka magri su'aasha ku weydiina waxay tahay I just opinion ina karba I need to know your mind you know mafad maskaxdaada wax ku jira ina fiiriyaa raa mafad من citizen Serbian الحمد لله إلى ما داس كله ما أنت يوروب وطن كستو
أمريكا ما أنتنا أماذا الدقاء كشق استطاع أوديكرا ما فهمت سو يوروب نسكب الدابو ما شاء دونا يوروب نكتبه أديكرا كشق سكرا ما فهمت أم سيتيزن ماذا إلا لغة الديا والله ليالو أي سوق قرص حاسد أي سوق قرن والله ليالو حاسد والله حاسمي والله ليالو والله دنت إذا قارن قارن يقول أنا سكوب باهنا ديرانولي أو سكوب باهنا اليوم نيو ود بنيو دبعته إلى تما ده صاحبك ود أو سكوب باهنا سؤالك محيك قرنت هذا فكر كاجا أنا يوروب وسوق جورو أنا قارد مودو سومالي عن إسكا حاجة دكتور عن ماشي إسكدجو ما دام عتانين قربا واحد بدن يجي سهري وحير أنا مسكح ولا راسي كلها هني وما يوروب سومالي محاك دوني عرورت هذا ما دام أنا أرنتي ذي كيس كي جودي أنا حوجا بروبلم أنا كل واحد لي وحاربا أنا جانس سيا أيدي عيال كيس أركان ما فهمت نو عيالك أبو مرول بابو ما أنا عيالك وكور قبا فيري أنا عيالك وكور قبا أبو عيالك ستورة يمئي عيالك وجعلها هبين ما لنا جعلها عيالك وكور قبا ما فهمت ما بيحكرت ما بيحكرت أنا بالبحث أسون نقطة ما هنا عيالكاس waxaan u baahannahay annaga daan Soomaalinahay maadaama aan la jira tahay oo Soomaalida aad ku jecel yihiin walaal ciyaalkaas ka dheeraan ciyaalkaas meesha ugu dhow oo gurigooda deg oo ka agdag ciyaalkaas har habeen waa ina aragtaa gabadhan hadii aad walaalo adiga si saban kartid sadabo laakiin aan intaan gabar ku soo sabo ilaahay baan ku dhaartay inaad hees ii qaadeen hadda ku sheegaya sababtoo aniga gabadhi ayo ما صاحبه أنا والله بينكم مش جاي كان هوس يوسف يجي حاسد والله عشان على جوي كرو أما أنا سلدقي كرنا بوق يقعد عفيسو أي بروبلم كيقودو وجوي الهوا سوشيال ميديا ما كان لهن محل لهن أنا سوشيال ميديا العكم اسمه يوتيوب العكم الرادي تيك توك العكم الرادي فيسبوك العكم الرادي والله الحمد لله نيش قصة اسكوف لنا ما فهمت نحس إنه مدني maalintii yawm al-khiyama noqota ama maalin waa ku soo istaaga ani qabriga ku soo istaaga caaw habeen ahayn waa ay gardaran tahay wallahi ma ka tagna live kan waa ina argacan Soomaali aad daartid okay Soomaali aad wallahi miskadimna marka way walaal macaan qofkii la soo galay waa adiga ana hadda dadka ku diraysaa walaal macaan dadkan abooninka maxaa Soomaali inaad dago aan ka shaqeysto Soomaaliya wax ka furto business ina Yurubtan iska soo dhiibo Yurubtan meel kamid ah soo dhiibo dadka wuxuu fahmaya ina qaxooti mi ina Yurub dego oo aan Yurub iska dego ina Soomaaliya joogo abooninka maxay isin mid oo tale walaal macaan ciyaalkan aad qaadan karto Soomaaliya aad kartid aad Soomaaliya Soomaaliya iska joogo ha Soomaaliya ciyaalkaaga aad qaadanaysid ee ku ogashaa iyada ciyaalka inaad 6 bilood soo 6 bilood idila joogaan samee لما أقول وقت عيالك إن عيال يوروب لقوا وقت أنا في أمريكا جوكتاي عيالك مركا لا بيحي سن صحيحة حاسك أظن كو صحيح عيال لما بيحي كريه وقتها تاس أنا وأوجه هي عيدنا كو صحيح ده لازم واحد كو صحيح ده كو صحيح قات عيالك وكلنا بنواي ما بلا بيحي كريه ما بيحي كريه محاكي نو عيالك إن عدي كنت عيالك وقادنا لحبوا سنة ترى كنت واي كنت وقادنا كرتا عدي واي كنت بعد أسكو فهم هذا أسكو فهمتين واي ها لكن عيالك تاكا وينني ما لبيحي كريم حد تا ما بجرو ما ريبارك لقى ما بيحي كريم ريبارك أنا هذا قلب بيحكر عيالك يا ريبارك بينكم مش جاي إذا أوجين ولا بيحكر لكن ده لبحوا إذا أوجين واحد أوجد كنا بينوا والله بالله تلانا بينكم شيء وكرام يوم لكن نيو هذا كل أنت عن سربيا بوسني متى درس ومنهم قارتك فيري بوسني أيضا يسحين عن عيالك يمل هذه كده أيضا أنا أسحين ما لبيحي كرت فهمت إيربورت اسكي بداو باور مركا بوسني كو أنا بوسني غاريغا كو أدا مركا بوسني أدا أيضا إيسحين ما لبيحي كري أنا كان أنا أيضا أسحين عيالكي سفر ما لهذه كرت سو مركا بوني كا كاتو waxay dhaday Soomaali joog dag Yurub ha soo aadin Soomaa aniga Yurub waa soo aadaysa ciyaalkii ka jiro Yurub walaal macaan ciyaalkii ba Yurub ka jiro fiiri wanayahow anu ay qaldan tahay rag badan waa soo qabanaya gabdhowna waa soo qabanaya bal horta isku soo noqonaynaa bal dadkan aan soo qabto dadkan horta la hadal aniga abooninkiis waa aragtay Soomaali أنا حامر جوك مرينا أنا في فيري أنا هذا فيري يا أنا ده Soomaali أنا Soomaali joog Soomaali دين no أنا waxaan ku dhahay Soomaali hadii ciyartu ku ogashay carruurta qaadanaysa carruurta ku dhawaanaysa ما بلي أقول وقتها ما بلي أقول أنا نيورت محا waxay weydiinaysaa maxaa barka iglinaysaa niyort kale niyo maxaa ka sameeyay walaalkay أنا بحرك إجلس معي تاني والله بحر ساعد ما فهمت SDF أو أنت على جودة دقة معلومة ولا جودة دقة قارئان أو
أنا أنكو مرة كورمر والله السلام عليكم AJ والسلام عليا ويلك سعيدنا والسلام عليا ما شاء الله أنا وحان ريزنك أنقل أرنت أوسو فرتا وحي إهد waxaan ka helay gabadhan ka helay runtii hadaladeeda wanaagsan ayaa aad ii cajabiye maadaama arrimaha qoyska aan ka hadlo gabadha sida u hadashay wanaageedii hadda gabadha cadaanka ka hadlaya sida wanaagga u hadashay ayaan dadka waxaan tusinayay gabdhaha Soomaalidan waxaan tusinayay gabar wanaagsan inay ahayd sida ninkeeda u qadarinaysay respectiga u siinaysay marka waxaan dhahay gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ha ku daydaan dhahay maadaama waxaan dhahay sida ninkeedii ayadii oo la dhahay WhatsApp-ka ma ku geeyaa way diiday gabdhaha qaarkood markii WhatsApp-yada la geeyo waxaan dhahay qaar la duubaa nimankooda ay ku fadeexeeyaan meelahan waxaan kaloo dhahay gabdhaha Soomaalida gabadha cadaanka ha ka bartaan waxay dhahday the father of my children ay dhahday aniga social media kaga ma hadlaayo meeshaas marka waxaa ka garanaysaa gabar wanaagsan inay ahayd ninkeeda respect siiso qadariso meesha ay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media kaga imaanayaan oo nimankooda ku fadeexeeyaan ee guryahooda ka sheekeeyaan ayaa gabadha cadaanka ah waxay garatay dhaqan yacni wanaaga ee ninkeeda ee sharafta u hayso marka waxaan dhahay gabadhaas ha lagu daydaan ku dhahay aniga AJ marka aniga dadka waxyaalo kale fiiriyaan anigana waxaan fiiriyaa wanaaga iyo sharafta iyo respectiga aniga gabdho badan hadda qolkan joogan waxaan kula talinayaa gabadhaas cadaanka ku dayda gabdho nimankiina sharfa inta social media ha imaadaan ragiina ha ku fadeexeenina gabadhaas way diida WhatsApp inay aado idin ma garanaya ee dhahday kulligiina waa aragtay sida jac ay ugu dhajisay marka aniga gabadhaas cadaanka aadan ula dhacay AJ runtii gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan waayo gurigaaga lagama sheekeeyo ay sida ninkeedana waa u jeeda sida Saciid u qadarinaysay respectigii wanaagga u haysay marka gabdhaha Soomaaliyeed Sooma ah marka AJ inay waxaas gartaan sida gabadha dhaqankeeda iyo wanaageeda ee xushmada ee ku hadashay marka aniga gabar walba gabar aad iyo aad u wanaagsan waay aniga wanaagan ka hadle ay ninkeeda sida u ixtiraameynayay edabtii akhlaaqda gabarna halkaan inta imaadeen ninkeeda ku fadeexeynaysa iyo gurigeeda marka gabdhaha Soomaaliyeed gabadha cadaanka ku daydaan qiimahooda ha gartaan iyo edabtii iyo akhlaaqda intaasaan leeyahay marka Saciid wuu ku salaama ما شاء الله ما شاء الله أقسم سعيد أبو وان ku salaama adigana thank you my madsen horta waad salaamaya excellencies honor and privilege amaal waa salaamaya salaamada AJ Ugaaska iyo Saciid nin aniga topic hadaan fahmin ma jecel inaan qaato sababtoo ah sharaxaada igu yaraanaysa waxaan rabaa AJ if it's possible hadii ay macquul tahay inaan fahmo qoyskan muxuu ka kacay dhibtoodu ninkan ma sheegay gabadha waxa isku qabteen anagu talaan rabnaa inaan siino ummadda Soomaaliyeed inaan la hadalaa rabnaa oo ninkan hadii dhibtiga la taageero hadii kalena isaga eedis aan madaxa u saaro maadaama aan community Soomaaliyeed nahay gabadha ninkan uu qabana ay tahay gabar cadaana marka waxaan rabaa inaan fahmo maxay isku qabteen ma confidential ba oo wax u qarsoon ba mise wax uu qirtay oo admitted ah صاحب تيك توك تك صوت داو صوت نقط ما يدانو I have no time to watch your video ninkan waxa waay waa businessman waay other and Island ninkan odaga gabdho ugu yimaaday wadanku joogo oo asaga kaliya Soomaali ka joogo gabdhihii buu qolgeeyo yiri gabdhihii baa video ka duubay and picture ka duubay ka qaaday picture-kina gabadhii saaratay si ay xanaaqday okay let me talk mark horta niyo Saciidow anigu hal talaan ku siinayaa waxa weeye culture-ku totally waa difference haddaan Soomaali nahay culture-ka aan leenahay iyo ajaan dadka kale culture-ka ay leeyihiin gabar baad guursatay ilmay ku dhashay jacayl baad isku guursateen inaad Soomaali sawir la gashid oo dhaq iyo waxaan loo joogin aad gashid that was wrong meeshan kunya barowna ma joogtid
waxa weeye cadaada iyo gaalkacyana ma joogtid haddii gabadhu shalay aad isguursateen waxaa la rabay inaad integration society waxay reer galbeedku dhahaan ama afka qalaad loo yaqaan dhexgal bulsho kala duwan different society inaad samaysid intaasaad ku noolad waddankaas waad la xididay gabar baad guursatay wax kasta oo conflict ku keeni kara noloshaada inaad gasha ma ahayn midda labaad you record a lot of videos maxay hadda Soomaali ku qaban kartaa waa la qaadayaa xamar baa la geynayaa anoo heesta inaad ergacali anoo heesta SDF ninkan anoo heesta andamayo adiga hay Saciid ha isku day inaad xanaaqdid waa lagu canaananayaa arintiina waa lagu xalinayaa adiga marka niyahow nin dhalinyaro oo Soomaaliya ka yimid oo aan faham kaljarada kala duwan ka haysan baad ahayd gabadha markaad guursatay dadka cadaanka ahi waa romantic commitment wax la dhaha loo sameeyaa ballanqaad jacayl fiiri adiga you did romantic commitment laakiin concept kama haysan dhaqamada kala duwan xalimo Soomaaliya ku timid waad qaadqaaday sawiraad la gashay you didn't have permission ma fasax ma haysat dhaqankii naagta Soomaalida ahayd oo ahayd aniga iyada wax lama weydiiyo guriga ii joogta dharkeena ii dhaqdaa habababa baana dhaxmada no dadkan cadaanka oo wax bartay oo reer magaalka oo kafir magaalo joogay they don't need damiir beylada yaa kugu yiri adiga naaga qaadqaad maxaad ugu sheegay those are my family this is my sister this is my relative what wa explanation baa laga rabay dhaqankii Soomaaliya yaalay oo qof baan iska raacaya oo naagta wax lama weydiiyo oo xaquuq ma leh no waa ka duwanta walaal adar fata iga fakad waa qaad qaaday ya gacmaha iga fakad maxaa sameeyay hadda qaad qaaday gacmaha adeer fiiri you see this guy shoolad inaad waa isla sii cadiya ninkan hadda ilaahan kugu dhaashay anigu maagayay waa sii cadiya saan ka war nin naag qabo gabaraan qadqaada ku dhaay qalad inaad ninkan de marka laga xalin karo kiiskiisa fiiri kiiskaaga waxa wax ka qaban kara only god asaawajalaha wax ka qaban kara inaad Soomaaliya qaadqaadid adoo gabar cad qaba oo ilma ay ku dhashay oo wada Serbia la dhaha jooga oo shafqabow dareemaya oo nolol kala duwan arkay oo aabba manool yahay hooyo bidaar ma lahayd laga keenay oo laga yaabo xitaa inaad Nicki Minaj baa waxay qaaday hees la yiraahdo Jason Derulo thousands of different flavors baa lagu tusay nolol kala duwan you are first mid baan ku sheegaya waa khaldanta Serbia haddana waa lagu tarxiilayaa qalbada lagu jabinayaa Iiraan baana lagu celinayaa beerihii iyo moosokorowgii iyo kuunyo barow iyo dhulka rafka haabaadna ku laabanaysaa sababtoo ah umaad qalmin gabadhii aad guursatay xaqna umaad lahayd inaad wax qaadqaadid qalb fiiri kontonkan video oo caliyada walba garbash xalaal waa soo doonta ee jawaabane wallahi waa qaadanaysaa wallahi ma waa qaadanaysaa resilient yeelo waana you have to be resilient yes fiiri annaga hadda gabadhii waxaan rabnaa inaan gartaadi noqono oo dhahna Somali community elders baan garan baan aniga qof inuu dhaxdeena gala donate ma baan sax marka waa how says ku xalinaysa waa lagu tarxiilaya ana door hadana tarxiil waa soo noqon aniga I will be back anu niga caqsadaay wadka Zambia degan baarahay dhaqaalahan ku bixin kara looyara caalami qaaradda madow waa degan tahay qaaradda madow anoo degan baan shafqabow ah fiiri dhageyso marka aniga noloshaadaan badbaadin karaa ha isku dayin marka inaad dhinay gareysid oo dhahdid aniga talo uma baahan gabadhii inaan la hadalno oo u sheegno xaqiiqda oo aan ku dhahano ninkan hadduu feeri waxa weeye uu reermiyi ahaa primitive baa tahaynaade badow Soomaaliya ka yimid ku haftay nolosha xaaladuhu jeexjeexeen aflaadada qalad saxaabiyada bismillaah business badow badowada shees baxata ha Saciidow waxaan kugu gabagabeynayaa inaad feeri aniga laakiin badow ay dhigay saaxiibkay oo هذا هو داعي معك المحا وقت قاضي سوق قاضي هذا قاعد فيري اوكي naag Soomaaliya oo Soomaaliya ka timid haddaad shalay gabar Soomaaliya aad guursan oo aad ka marantay who told you to carry her soo qaaday inaad who told you that saxbaad ha who told you to lift her up my mind told me that my mind your mind supposed to save you today yeah always my mind is with me no worries always my mind
is with me, you know. I believe إن myself. هذا هذا SDF وأنا يحنا أقصي حولي قبل مركان ساق وإن محا يقول لها اللويد أنا حاسة دقي سنيسو قبل دقي سنيسو الله في دقي سنيسو قبل أنا على شرف أسكنين حاسد هاي ما أركني حلا والله أركني حاسد ثاني يوم نيو واحد جوجو إسلام كان جوجو ما نسبه walaalkaa wey xaasid maaha إسلام كان جوجو إسلام كان كلا قبنا هنا هذا قاعلي هذه أنا قف كارت سوق بول تور هنا حاسد عرب بول تور واكلو يعني سهل عرب بول تور أوكي وهلا مركا إن إسلام إيه أمس وحريسة ورما يهو نكان أنا جو حربي قبل هذا أو كجرت اللايف إداوني سو بوربي قبل كله أنا أببريو وافن سماها أنا ودو ببري لها أركل هنا وإد دمان لها أنا قبل أجي حناقل هيد ساس دعسان ولا قلت لها أو ولا قلت لها أنا ولا قلت لها ولا عليها أنا قدمت إذا سمستي وحن أنا قبل كلت أف صومالي كمله أف إنجليزي كمله والسلامي محاني ودا عند هاي أنت أسعى بحي مسكون نقول وحن ده هاي معفين كرتا ما تري عفس ولا غير با إن قبل كلت أحد عادي قبل دي سوى كده قبل أنا ببرير تربتي أنا أقف قبل برير قبل أنا ببرير مربين ولا لي أنا وحن ليا قصلك إيجي يدنت هذا في ستي أو أنت إيجي حاسد إيجي حاسد قصلك على أنا وهنت عليها islaam commentiga xir كومنتي بس يدينا هنا أركان ربع عيال كي أنا يصير جدنا بلوجرين يا قصل كان ليا قصلك على هذا وهنت أنا له قصل كان ليا إيجي وسحنت هاي فمل كاجا إلى ستين هذا وهنت إيجي وسحنت هاي فمل كاجا إلى ستين نيك أنا ساعز جبي فمل كيسي جبي ناقة كلا تقد قاضي وحاس إنه سمي مهن ولا هذه جورجا واسمي ستين نيك كان يكو جافي السنين أنا قصل كسكلا ولا عرورت هذا حسه نيك كان ساعز كلا تقد ها إيجي عرورت هذا نيك يكاجي فين هذه وحاجة شقة هذا واقف سناك لما هذا آدم ناقة ما حاسد واي قول كيسا إمادة وأنا احترام واي كولكو نقول جيستي حاسد واي وهنتو ليه قصلك سعيد سربي مسكين كدي بها يستو وهنتو ليه أنا أدبكو كان نقول عليها الفيرية قالت ما كان يعني دبك سومالي سومالي أي كانتين ninkaan buulka waa khaldan ها قصلك إيجال وهنت سعيد سربي إسلام حاتري buulka ku celis weye ninkaan wuu khaldan buulka بقولك واقع لدينا هذا قاعد نكان وانيو ومعسلي وأقيلو وانكان سكول كعلة دارت كعلة أوكي محل أنا أمريكا تو كذا قصلك على وهنت أنا له أوكي قصرك FGO نكان أساس جوي ننس جوينا ولا المعنى قصرك أنا له FGO نكان أساس جوي أساس جوي وهنتو لي هاي أنا قصرك أنا لي أنا جا FGO كافي عن نكان أساس جوي ولا المعنى فاريس كبح وهنت ما طبت جايز وهنت أنا عليه قصلك حاسد وإيجي أسكنه حاسد كيجي قصلك ولا سعترب وهنتو ليه ولا حاسد معكم أنيو إلى كبقني ولا حاسد أتاسه ولا له حاسدين ولا والله حاسمي والله وهنتو ليه قصلك وحاسكله إيجي أنا أبغى حاسد إذا حسدنا الله والله صاحب حاسد بلي ما الله صاحب ما والله حاسمي والله أنا دونت عدانك شعني بلواي نو أدي دونت أداك دقي أدا دقي دونت هذا أدا مالك إيمان كالكاس إليك هالقاضي إيمان إلى هالكاس كالقاضي بلواي فيري دولك موضوع الله نقنا بلناك عاي قاضي صاحب دول الله كم السيو دول الموضوع الله نقنا والله لا جمع المساحب حاسدك وحوليه قصلك وأنت سعيتير بأسكله روح عند سومالي واحد ذكى عن دافني ووض بلوغا وحن دمبو أنا قال كذي مركب يكون صعب بغر حاسدني إذا حسد والسلام يا إيجي والسلام يا صاحب نكان كورني هذا السيربي والسلام يا إسلافنا والسلام يا نكان برنامج كشوال السعودي أنا مرة وين هذا الكل يرادو نكان هذا مش موضوع يمي حل بو بها يمي أوكي كان أنا ويستا ها أنا عادي روحت نصيب دركو المجرتو أدو ما تندن يراه قبل الشلي أدو أكين ستي إنا ما أنت أدو حل ويدو دتك الحل ورادسو أنا تاسوك اللي ما نواركا استاجر ما استاجر ني واحد برتصوري aniga ilaa hadirtaan ma dhihin hal ii xaliyo qolkeeda imaatay in isla la hada dumaashi maxaa hal waysa ku haystaa bis amaan ii xali ma aha اوكي فيري يو ii xali ma dhihin walaalkay ay u jeedin walaalkay ku fahmay ma hadli karaa topigiga xorm waa صعب بغر walaalkay in horta dumaashidan gabadha dumaashidan weeye maadaama wiil Soomaali ah tahay in nala hadasho waxay maaha in la hadli kartaa fikir wana weydiin kartaa anaguna fikir waa ku darsan karaa waa wax caadi oo meel dhaxada way mogta laakiin problemka adiga iyo iyada idin dhex yaala iyo awlaadu cidda idin ka dhaxayso waa idinka way anaga maaha anagu waxaan kugu leenahay kelmad wanaagsan baan ku leenahay iyo fikir wanaagsan laakiin xalkeedu waa adiga every problem has been solution saaxib
barbalan walba xal buu leeyahay adiguna inaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga aad social media uga raadiso talo iyo tusaale ani ilama habboona waxay la habboon kartidii iyo gobonnimadii shalay aad raganimadaada ku keensatay maantana inaad ku soo ceshan karto walaalle ninka ragga runta wadnaha ma goyso haddii laakiin waxaa la yidhi qof buka boqol u talisay haddii aad social media talo iyo tusaale iyo see sameeya iyo maxaa xala aad raadiso in lagu waala keliya u diyaar garow maryaha aad dhigto soomaalida dadkan la yidhahdo walaalle adduunka waxay perfect ku yihiin dadka loo waalo adoo soo jeeday kusii jeedinayaan garad halka saaxiib gabadhan shalay adaa keensaday haddana falankeeda iyo xalkeeda gal inaad soo ceshato awlaadaadii la midowdo waan noqonaya soomaaliya ku laabanaya soomaaliya maxaa kaaga horeeya shalay maxaa uga soo tagtay haddaa soomaaliya aad joogayso maad soomaaliya shalay joogto hadda inta ciyaalka ay ka tagto oo weliba ajnabi uga tagto oo dad ajnabi uga tagto aad laabanaysaa marka ciyaalka maxaa adduunka ugu soo lugoonaysa shalay marka waxyaabahaasoo kale waa qiimo kaaga imaanaysaa awlaadaada ha ka tegin waxa weeye dhul ajnabi joogaan ciyaal soomaaliya weeye ku dadaala ina xataa haddii aad gabadha kala dhammaantaan inaad guri ku dhow aad degto nolol kale samaysato iyaga ka warqabto sababtoo mas-uuliyadooda iyaga ku saaran tahay sida caadiga ah taas weeye tan AJ baa ku saartay niyow AJ aniga khalad ma uusan samayn baa aaminsanahay suusa khalad ku samayn waxa weeye gurigiisa isagoo maadaama waxa dhul cadaan ula joogo dhulkiisa cadaanka uu ilaashanaya hadalka waa ogaabiyey haddii uu ku yiraahday waxa weeye arrintan ma geli karo dumaashadeena waxa weeye tala iyo tusaale midna kuma darsan karo oo ku saxsan yahay nin walba waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu gurigiisa ilaashado xaaskaaga waxa wixii ay raalli ka ahayn ama wixii iyada dhibaya inaad waxa go'aan ka qaadato wax wanaagsan weeye taasna dee khalad maaha teeda kale niyo adi dhulkan madow aad sheegayso dhulkan madow adiga kii aa ka soo baxday Soomaaliya dhulkan madow kii aan soo wada marray Soomaaliya kii aan u laabanayna Soomaaliya gabdhahan Soomaaliyeed oo aad ijaafeynaysan ijaafada ka daa dhulkan madow waa ka soo baxday waad ku laabanaysaa dhulkeeni laga maarmo maanta calaalkan iyo catowgan hadda dhul madow heri lahayd maanta heerka ma aad gaarteen dhibaatada waxa keentay dhulkii madowna waa ka carartay hadda fiiri Soomaalidina waa ka tagtay ajnabigina ma aad gaarin Sacuudow dhexdii baa ku dhuntay walaalle ma waa la taa miskada shaa ku jira adeer horta hay u baahan hay u qaadan hay u fogaan ee kidib AJ oo soo dhiibeena ay bas ka baxay ما رجع هذا نجتك أنا أنا أسوس هرينه ha marka saaxiibayaal ogaada dhul madow ninkii dhibaatayada u dambaysa dhulka madow lagama maarmo waa malab weeye fiiri dhulkii madowga shalay ku gafaysay caayisi hadaasi laga fogaado maanta adiga waxa taagan tahay lagama maarmo taas waa ka tagin adaa hawsha u harayo dee hawsha ninka la xalinaya anaguna waa la xalin doonaa horta waxaan rajeynaynaa gabadhii in la keeno oo wareysano ninkaana uu qoyskiisu inuu dhisnaadaan raalli ka nahay walaalka iyo Soomaaliyeed weeye anigu dhalinyarada Soomaaliyeedna mid baan kula talinayaa aniga next week arooskayga dhacaya Pretoria ka dhacaya sidoo kale gabar cadaan ah iskuursanana live baan soo galayaa qolka 3,000 daawanaysa inay filmgareysaan baan rajeynayaa anigu waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay gabdhaha ajaanibka guursadaan romantic siiyaan farxad siiyaan nolol siiyaan waxa weeye aysan ula dhaqmin qaabkii xalibooyinka Soomaalida loola dhaqmi jiray qaabka hadda muuqato oo Serbia uu dhaqmay in adeer gacaliye waa from rural area way firi adduunkan waa laga tagay naagaan qaadaya adoo gabar ay nafsadeeda ku hibaysay farxad ku siisay SSDF walaalow qaladka galaysa iska ilaalina adeer gacaliye waxaa leedahay gabar cadaan ah si fiican loo galo gabar Soomaalina hal xumeeya leedahay gabar Soomaaliyeed ma diidani dhageyso hadda qalad waa walaal macaan inaader ma hadde dhageyso aniga I have a reason to do that saddex jeer baan wax jeclaado 3 times oo naag Soomaaliya xumays oo igu tiri I want hagbad I want this and this and this firi ma awoodi karaan ku yiri laakiin tan aan next week aroosayo she has given to me happiness farxad baisis shuruud iyo requirements lacag igama dhigin gabdhaha Soomaaliyeed oo sharaf leh way jiraan anu gabdhaha Soomaaliyeed waa taageersanahay laakiin aniga according to me respect my perspective AJ aniga waa inaan perspective kaaga walaal macaan waa ku interesana laakiin waxaa leedahay gabdhaha cadaanka si fiican loo galo sidii gabdhaha Soomaaliyeed ha waqmina qalad way taas walaal macaan walaal macaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin mana diidani laakiin waxaan diidayaa جو صاحب اللي قلنا سوق بعد داود صاحب dhageysanaa Yusuf dhageysa marka ana mid baan ku sheegayaa anadar aniga waxaan qabaa dadka inaan dhex gallo Soomaali reer miyi baynu na wadankeeni
ajanabi kuma noola ligon dad sotura nalama degan flower sotura kazin haa hey dhegeysa marka aniga waxaan qabaa markaynu qarankeeni matalayno oo Soomaali nin ah uu gabar cadaan ama ajnabiga guursado inuu si fiican loo dhaqmo ciyaalkii uu ka dhalay ay uu si fiican u dhaqdo la dhaho Soomaalidu waa dad fiican ma maqlaysaa aniga hadda waxaan waa Hollandiis South African gabadhan guursanayo gabar baari ah Juliet balna magaca waa ka bedelaya waa Islaam laakiin ancestors iyo fir ahaan family cadaan oo background different religious ay ka timid laakiin waxaan qabaa aniga ninka Serbia la yiraahdo kale inaan la noqon oo gabdha la qaadin adoo gabar qaba nin kasto gabar Soomaaliya qabana gabdhahan khiyaana ina ku nacaan ninima xuma ina ku nacaan ee waxa ina ku nacaan waxa la yiraahdo gododleyn heesan uu hadda koor aan u dhiibay khibrada hir 2001 markay fan ka baxay Allah u naxariistay gododlo miyaan goor iyo ayaan gaar ku sasabi garka iyo maxaad ii qaban gundaa qisad dhan baan ka sameeyay jigay ragiisan ku sameeyay marka walaalow ninkan AJO ninkan Serbia AJ waa nin dhalinyaro oo adeerkaayo Soomaaliyeed oo walaalka ah xalkaagu wada gabadhana waa la keenayaa qolka waana lala hadlayaa culture-ka iyaga iyo for the sake of God ku cafi baan leenahay ninkan adiguna qaadistaan bilaa micnaha ciidamadaha hadda qabta fiiri physically xitaa you are not fit stress baa ka muuqda depression baa ka muuqda ciidamadihii argagixisada wadataa fiiri smart boy noqo dad cadaan ciidamada ula tagaysaa qaadid iyo dhaqankii laga tagay baa ula tagaysaa who are you adiga markaa naaqaad qaadaysa adoo waa maadsan tahay aniga horta markaa dhaha waa keena macnaheedu ma aha in la ii maslaxaayo insha Allah adina kuma weydiina hadaa keena ku dhima xaaskayga iyo maslax walaalkayga ma fahanti ma anigu xaaskaaga English kan ku hadlaa I speak fluent no need brother waa maadsan tahay nobody don't need your advice ma fahanti ma wala la hadlayaa gabadha waa lagu maslaxayaa ma rabna in lagu SDF in aad raga cali aras gaara ku soo qamiista soo galina qamiista soo qabanaya so waa salaam Jamal Arfidi kazin soo dhawaada iyo Saciid Serbia waa salaamina asigana oo magaalada Belgrade ku sugan wali soo ka tagtay laga ku sugan wali sax horta niyow wax walba horta waa calaf waana qoraal dadku waana isku dhici karaan waana heshii karaan garanaysaa niyow anu isku cidaatiin والله مقربة مقرب في مليمية مقرب ودو ياي ما حوالي اكسل ويا اكسلها وقرابة اللي دباتها ملا سعيد هذا مشغول باتاي ارين باكو شغل ما هنك انت عروضه وي ستوس روح ربع رني سوماليد واي معنا ما بلا قبيله هذا السؤالين وي لكن ارنت قبيله وقت تكتي ارنت قبيل ما هو صح ارنت قبيله وقت تكتي وحواي ما انا اس دي الرجل هذا كله واحد الشيء الاسلامي انا مو نقل هالمرسيدس دي فوق صح ما هو الجو هذا قادر يا سلطان تلف بكون يا اوغاس يسنك حوالله إلى لبدا كن بريتوريا يا ويدين تايم فرايداي وعلى سocon doontaan ifrogray insha Allah warninka falowda saaxib islaamka falogrey waa kaazinkayga waa nin maartay aan saaxiibanahay alf waxa ku weydiina ejo su'aal ba ku weydiinaya madaxda ninka u bax ku soo ligo maadaama gabadha hadda isku dhaceen wadanka inuu ka bax waajimiya warninkan asaga walaal ninka ay gardaran yahay ninkan inuu live soo galay walaalo ani saaxiibaan ahayn ninka live uu soo galay ninkan soo xaas leh oo nin fiican ah intuu baxay buu gabdho safar u yimaado wadankiisa buu qol la galo yiri suura laga qaaday naagtida loo diray cadowgaas cadowgu dhalay yani intaas ninkaan sayri xumaa ninku xumaa okay runta ma ku sheegay anu ligoniyo hadda waa gunnimo saaxiib ligoniyo ninkan khaladka fiir saaxiib khaladka usoo taqaana ninkan gabdhaha Soomaaliyeed buu ka balaariyaa laandheeraha ku dheh صح dhul madow waaye wuxuu akhriyaa de aan loo dhulka madow meesha ku soo baxsama hawa ninkii bilaabay kelmadan keenay dhulka madow gabdhuhu marka waa taqaanaa sir dumar laga masal gaaro sax dhul madow ku soo okay sir dumar laga masal gaaro sax صح ninkan waa loo qayilay tigid baa loo goostay صح waa laga qoslisiyay odagaan ma garantay صح isagoo carab kala soo baxaya isagoo wax weeye ma taqaanaa jiifa isagoo soconaya isagoo guriga dhex meeraysanaya isagoo alaab dhaqaya waxay ka diyaariyeen documentary صح kabacdina waxa loo diray marwadiis baa loo diray صح dumarku argosteen walaalo macaan maxay khalad sameeyeen saaxiibo soo gaabi aniga asaga isku harayno waxaa rabnaa inaan isku leynaa rabnaa soo gaabsada ilkiina soo waxaan ku weydiina ejo adaa meesha arrinta xal baa ku jirtay markaa fiirisay oo aad wareysatay
معقول مقولتها إن دب معنا أمي دوبان walaal gabadha gabar fiican waaye gabar sharaf la waaye si fiican oo hadashay laakiin ninkan wuxuu yahay aqoonsnaas ah أوكي aqoonsnaas ma garanaysaa أوكي isaga waaye gabadha gabar fiican oo dhaqmaysa waaye walaalkay anaa iga raalla walaalada erigaas ku dhahay aqoonsnaaskan waxay tahay nin sharmuud camal waaye marka أخصناس وقف لي توا ما هن شرمودي كسر شرمود ma liita ninkan laakiin waxaa waaye waa shabeelnaagood waaye صح marka shabeelnaagoodnimadaas uu ku xun yahay hadalkiina soo gabagabaysta نفسي دولكم دوا كسر بحيه صح nafsi dhulkooda kasoo أنا jijimaa صعب سؤال بك ودينا سعيد بيو ها ما دام هذا حقوق أي جرتو مواجبة إن شرعك لقى عليه أو ودك كبح إن شاء الله أنا وقفت منها وفهم واحد صواب ويا بابا قفا ضد هذا كستا سوقري النوم هذا فيديو صار تمغن أنا صعب دبل ستيزن تقرأ صح صاحب سربيا شرعي وين ما قطعتها دبل ستيزن يعني إنه شرع وين على سيربي شرع رمان بحسابانه basaboor haysta اوكي وضع شلون بيعوضك هي ستيزن يعني إنك سيربيان كأني ما تسوق حقوق أنا هاي 6 سنة أنا حقوقات باسبور كل جدود هاي سربيان كسو ما يوم كان لقى توكسو سمع ودك يوم كان كون او ملها أفضل فنيا تسياوا ilmadeero soo gaabiya ما liigoon oo ku salaam walaalkay هاي صح هاي سربيا ما هو كامل هور فديا كامل هور فديا رجل سؤال وديك يجي جواب دساحي وبحيا aga jawaab حكاية جوا سربيان كوكوان كامل هور فديا سمع يوروبتا او هذه حاجة جبتها انا واحد جوجا سويدن سويدن ما هو هذا على مسابقة سويدن هذه ما حد كما عندنا وضع كان عليه إن كره سربيان سؤال رك ودينا أنا صومالي ذا لقت ماشي دقة يعني مو هذيك السويدن ما هذيك عسكرة بس عادنا نفتك باهي الظروف إدباتها كوجيس maya yurub dadka baahi baa wada keentay anigu kuma weydiin marka ka dhigay Sweden aan ka wada jirin kulligan baahi wada gas Europe سعيد صاحب استجي انا بقول هذا صحيح هذا صحيح سيربي وبعد انا اسمع الله inagoo dhan baa wadankan nimi duruuf iyo dan baa keentay laakiin waxa ku yiri yurub way kala tahay inta badan dadkan yurubta kale oo yurubta oo dukaamada banaankooda marka la adeeganayo fadhiya soo Serbianka yurubta jabka ma aha Sweden loo shad wadanka aad joogta Serbia meel amaro oo train station ee maalintu waxay la fadhiistaan Qatar kuma taqaan baa Qatar kala garacmaan kuwaas waa fan boorsadta intaana waxaa loogu ridaa $20 dinar u dhiganto $1 nus centi iyo waxaas aan loogu ridaa okay su'aasha ugu weeye wadan kasta dad baahan oo leeyahay aqoon su'aasha ugu alhamdulillah ee joodka waxa saga dhaxaldan New Serbia wuxuu malaha wadan baahan oo sabool oo waxba haysanin New wadan walba dad baahan iyo dad dhargan waa leeyahay laakiin anaga ma isweydiinay su'aashaas wiligiin dad badan waxa arkay waxaana Serbia baahi waay war anaga ma isweydiinay meesha aan ka imaano waxagee dad baahanana ana dad badan had maanta dhama age mis faanayo dad badan waxa laga Yurub wali kaamun ku jiro sharci sugaayo qaxooti ah nolosha ka dhaxsan wareersan shaqo yaro beesha kun euro sugo iska bahdilan meel aadi karin 3 sano abaasmarka alxamdulillah horta maanta adduunka meesha doona inta tago any bank ina tahay credit qaada kara alxamdulillah alxamdulillah sharci lagu siiyay soo marka ogaada Soomaaliya su'aal baa ka qaadan ka fiiri yurub inuu malihin waa nimi qofkii bila sharciyan ilaahay ka siiyo kii haystana ilaahay u siyaadiyo su'aasha ugu dambeeyay waxa weeye maadaama yurubtu ay kala tahay adigu waxa joogtaa yurubta jajabka ah yurubta waxa joogtaa laga tuugsado dukaamada loo fadhiisto ma laga yaabaa mudgal ma laga yaabaa inaad sida Serbia ku tuugsato oo dib waxa wasku dhaqan u ogtaa yurub fiiri in waxa leena dad Soomaaliya leenahay oo inta badan caadi baan aan ku dhameeyo adiga jambal badan dhigaara gaargaaray degdeg baasa dhigaara ka jiro أنا صاحبتي واتهاي يوروب نقول مليين أما يوروب تجربك أهو أو كل عندها أهو كل واسكوده من توصل واحد في هذا الصومال واحد عرفت هرب عليه أنت بدل ما توصلان سيدا سلم ذا يوروب سنة ضد بوقع بالسن وحير هذا حد يوصل سيربيا وغسلافيا وحوي متقنا سيربيا يوضع كريشك وضمنا نعذب تجربك أهو الناس كوجيو مركب واحد واسكت نقدر سعيدو هاي كذا سعيدو برشلونة أكثر إن شاء الله يورو نوصل بقى كرتا ولي بدك إن سيربيا كيمي أدى لو رجع عليها أدى لو سلوية ضد قب أوية أدى في عوية أكثر برشلونة أكثر يورو نقول ملي هنا نقول صفر بينو كنا هاي أو وضع لو توكس الجو أو كل عادي الجو كل وير سوالي ضغط شرفي
نوع برتو نكا شيخ طفا القرآن أنصارنا وان شيخ طفا إن أنصارنا وان شيخ طفا إنه كتفو شيخ أي صاحبك ها إنه أما كتفو صاحبك دار على سونيكا وجينا إن شاء الله نويبو هبن مصوب متفقين إن شاء الله إن شاء الله وبصراحة يجي صاحب لا جو هذا بور صدق زايد سدام واكو سلامي إن جمال أرسد واكو سلام أدر معنا لبدنا وان سلامي ها أدر وكاق قاضي دي توقو وطمرني دروس مكو هذه دي ملان اوكي در معنا الله يكسر فوق والجمال واكو سلام امير واسيتا ان سوي في النذر ليه horta ujeeda raggaas labada ragba waa laba saaxiibada dhalinyarada saaxiibaana horta tiktok aniyo aan kuu sheego ana horta waxaan kasbaday dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah wallahi kabtaniga ma ahan ragga ma mike qaata dhan saaxiibaan la ah weligii alla nima soo cayn saaxiibaan labaan ii heliyaan aniga horta maanta niyo waa eedeys eed weyna isaartay waxaa igu tiri ejeyo baxara ii keentay ejiro saana ii keentay anaa waxaa rabtay inaa gurigayga damisid horta runtaa kuu sheegaa wallahi kabtaniga ma ahan niyow